أنا ضوي مال والبوي جوكتان وين سلام سلام كبعدي هيربود لان سيدا أختي وحسود وين كابتن جيزدير وحسود وين وحاو كوكاس بضي بالعودة اللي جنسانو انتها سو ماركتي قلقي يا سود وين وحاو كوكاس بضي إنو مارد انتها سودة اي سود وين إيا مارد سيدا لو سود وين وحاو كوكاس بيان وسنو بابا حسوي تي انيكا عودة عم حاد كسود وين وحاو كسود وين كوشيك يا Soomaalida isoo weydiisay way si qana telefoon qaar ay soo diray iyo kuwa hadda yaabanba oo aan isoo weydiin laakiin yaaban wax lagu soo dhaweeyay ilaa ninka moogta way in ama aqoon lagu soo dhaweeyay oo gudbin jiray oo baraha bulshada ka gudbin jiray ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado ama nin wanaag ka gudbin jiray baraha bulshada oo macnaha ama nabadeyn dad nabadeeyo oo kale ama beelaha kale nabadeeyo ama wax un lagu ama sadaqo aruurin jiray ama wax un wanaag ah ama diin ha gudbiyo ama maadi ha gudbiyo ama si kale معناها تبرعاتها والسمعين نين كان وانا قلنا مركا جوابتينا إذن شيء نين كان أنقو رير بنت لنا دان لأو حانكو سو دويني كو إن ويري عبد الله يوسف إيا حضرك إلهي وينو سميهين ومخلوق إيا إلهي والسمعين أيا كو لغو سو دويني waxa kale lagu soo dhaweeyay waa ninka yiri aniga oo ina hebel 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 ah laan dheernimada iga weyday ma waxaad ka raadinaysaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ana ku daray calayhi asoo kuma daray oo dhintay laakiin daanu nabiga kaliya iskama dhigi kara iyo dad dhintay waxaan kaloo ku soo dhaweynaynaa iyadana cajiib kale ah oo macnaha hadii casriga aan gaarnay ah inuu sheegay oo noo sheegay noo soo gudbiyey in adeerkan uu adeer kale guursaday nin kale adeerkii inuu guursaday oo annaga aan 18-kiiba hadda yurubta hadda lagu qasbayo annagana 18-19 miya ma aqaan baaba hawsha baaba macnaha ay ka socotay qabyaaladda aadna barteen qabyaaladda aad baraysaan dadka soomaaliyeed horta allah inku xifdiyo qabyaaladda dad soomaaliyeed aad baraysaan iyo sida wanaagsan ood u gaarsiinaysaan oo qabyaaladda u faafinaysaan waxaan jecelahay in ilaahay inku xafido loo aqal ina mali qabyaaladda sidaan u faafiya mar walbana wixii xun soo dhaweeya si dadka ay u bartaan qabyaaladda si ay u bartaan ilaahay guro yahay qofkooda xun ee maaraday adduunka ugu xuno maaraday gaalka iyo wax ka daran leh ay soo dhaweeyaan maaraday qabiilnimo loo soo dhaweeyo soomaali inaad qabiilka bartaan anugu reerka aan ka dhashay waawiye gaar ahaan abgaal ismaan gaar ahaan mudulood hiraab qabyaaladda ma yaqaaniin aad iyo aad qabyaaladda ma garanayaan waxaan rabaa inaadna bartaan qabyaaladda oo aad ku socotaan sida wax u wadaana anigu waa ku faraxsana qabyaaladan saa usoo dhaweeya dikid maaraday diita caayaayay ilaahay guroya wax walba maarada ilaahay guroya hoo ilaahay xarabay caynaay dhigi yiri waxaan ka jecelahay xaramka ilaahay waxaan ka jecelahay garow horta waxaan rabaa inaad hawiya qabyaaladda bartaan gaar ahaan qabyaaladda saan inaa u faafisaan oo social mediaa qofkiina dadka caayo ee xumaanta faafiyo anaad mala xasaarataan si maarada dadka hawiye ay u bartaan dadkooda maarada wanaaga sameeya xataa xumaan iska dhaafin kuwa hore wanaaga sameeya ay madax saartaan kuwa xumaanta sameeya anima maliiba kuwa xumaanta sameeyo hawiye madax saarta mali sidoo kuwooda xumaanka ee maarada wanaaga sameeya ay madax u saartaan xataa hawiye ma aysan yaqaaniin qofkooda xumaanta sameeya iska daayay qofka hore wanaaga sameeyo inay soo dhaweeyaan inay madax saartaan inay maarada ilaahay ku ruuyahay garbaha ka istaagaan midda labaad waxaan rabaa qabyaaladda daraaddeed waayay waxa maalada nacamleeyaasha ka dhigay wiilasha hawiye waxay nacamleeya ugu yihiin harti sabaayad ee nacamleeyaasha ugu yihiin hadda ninka la yidhaaho rag badan oo hawiyaha nacamleeyaal u eh oo subagle ka mid yah oo saaxiibka idris beeba ka mid yah oo ilaahay guro yahay rag badan leh oo saaxiibkii cabdullaahi balwaan ku jiro waxaa keenayo hawiye qofkiisa wanaagsan iyo kiisa xunba madaxa ma saarto hadduu hawiye qabyaaladda aqaani lahay kiisa xunna madaxu saari lahay kiisa wanaagsanna madaxu saari lahay dadkiisa dhanna wasku wada lahay sidoo kaleeta nimankaan dirta la yidhaha meeqa raga aan nacamleeyaale yaasiin indhoindho mid la yidhaha mid kaleeto waxaa la yidhaaho hebel hebel bakayle
بيت كريتول يراو حال ده سجنا مجا قادر الله اسمه مجا حن شيء يوم عيسى يقدر ما رقبا أيه أنا